إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا ليال قلوب تأق لشاء وعذر قطرة عذر رضا شرك كردعا وادركتين ويكالق ترسيهين قار كميدا قفكا دلو الشيقا قفكا سوحوين الدريمي يا قليصة جودي بضان inu iska ilaajiyo iska daweeyana waa ku dadaala wax badanna iska ilaaliyo hadii la yiraahdo cudur hebel aad qabtaa khaasatan cudurrada qatarta laakiin cudurrada jeesadka ku dhaca waxa ka qatarsan cudurrada qalbiga ku dhaca maxaa yeelay qalbiga cudurka ku dhaca wuxuu ku gaarsiinayaa jahannamo hadaan ilaahay ka badbaadin laakiin jeesadkan cudurka ku dhaca meesha uu weynuu ku geeyaa waa qabri qabrina awl baa uu socoti marka quluubta cudurrada ku dhaca waa cudur aad u qatar ah cudurradaasna waxaa ka mid ah qalbiga oo engega qallala wacdiga iyo waanada aan ku saamoobayn hadduu ilaahay hor taagan yahay salaada uu tukanayo aan ku saamoobayn qur'aan haddii lagu dul akhriyo ama isagu uu akhriyo aan dhadhansanayn wax macnaana aan ka fahmayn cudurkaas marka waxaa dhaliya waa dunuubta dunuubta ayaa dhalida qofka uu shaqaysto dunuubtaas ayaa qalbiga saamayda markaasay marka dambe waxay dhashaa cudur aad u weyn oo ah qalbigu inuu qallalo indhuhu inay qallalaan oysan ilimayn oysan ilaahay dartiis u booyin in qofka duulul amalku ku dheeraado oo noloshiisa fekerkeeda oo dhan uu iskugu geeyo xayaatada adduunyada uuna halmaamo xayaatadii mustaqbalka aheed oo aakhiro dhammaanteed dunuubta waaweyn oo arrintaas dhasha waxaa ka mid ah qofka marka wanaagga loo sheego xaquna uu caddaado oo uu xaqa qaada waayo sida rabbul caalamiin uu yidhi wa nuqallibu af'idatahum وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة قلوبتودا واقدينينا إندوهودنا واقدينينا قلوبتا وحن كقدينينا حقا إني فهمان إندهنا وحن كقدينينا حقا إني أركان دنبغا أي قلانا قلوبتودا لو قدينانا مركي كبادو حق أحد هذا الرائع وين إلهي وينا سبحانه وتعالى asagoo noo sheegaya quluubta sababka loo leexiyo ee qalbigu noqdo qalbi foorarown wanaagga fahmayn inay ka mid tahay ka leexashada xaqa ilaah wuxuu yidhi subxaana falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum markay xaqii ka leexdeenaa ilaahay quluubtooda xaqa ka leexiyey qalbiguna waa meesha ilaahay addoonka ka daalacanayo oo qofka salaaxiisa iyo fasaadkiisa asalka u ah nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam waxaa ka sugan xadiiska saxiix muslimka ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum allah subxaanahu wa tacaala ma daalacanayo muuqaalladiinna kanaa cad kanaa madow ilaa yagtiisa waxba qiimaa kuma kala laha kanaa dheer kanaa gaaban kanaa xoog badan kanaa xoog yar ilaa yagtiisa qiima kuma laha walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum waxaa ilaahay daalacanayaho fiirinayaho inu ku qiimayna waa quluubtiinna salaaxa iyo khushuuca iyo tadaruca ku jira iyo fasaad inuu ku jiro iyo acmaasha soo fulayda acmaashana quluubta ayaa amrayda quluubta waxaa ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala waa meesha ay ku xiran tahay qofku inuu ka faa'iidaysto waanada rabbi oo qur'aankii macnihiisa ku tadaburo oo waxyiga uu ka qaato macnihiisii ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey cadaabkii jannadii
قوم لهلاقي إلى وقر إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد أرنكاس وحوانا أبوسوغان تهاي وقران كي وعد إيوانو كفا إيدي سنة يقف قلبي وحفهم له قلبي وحفهم يقف له وإن دقيه سسور هذا وقف كدين تشيغ يدقيه سماليا أصغو حاضرة لكت هدي قوقود أي مقلا إيضو لكن قلبي أصن حاضرة هين أما قلبي عافمات قبو وحفهم أصن هين وعدك إيوانادو وحبا قفك كمتران قلبك وامدك رب العالمين ناشيكي سعادة إنو ماشي كحران طايوي الله سبحانه وتعالى ذاتك الليباني وشندو هو أجبتي مركو تلمامي وحيري قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وعالليباني المؤمنين تا مؤمنين تا الليباني وكو صلاة دو دكو خشوعة qarbadan onaga mid salaad hadii la xirto ila la dhameeyo waxa dhici karta inaysan laba kelimo hata macneeda ka dareemin laba kelimo inaysan macneeda ka dareemin ayadoo dhici karto hadii la ila faatixada macneeda sheeg inuu sheego oo la qabay karo hadana ilaahay isagoo hortaagan oo ilaahay la qibaabaya oo nabigu sallallahu alayhi wasallam oo noo sheegay aayad faatixada kamid qofku markuu akhriyo rabbul aalamiina u jawaabaya aayad markuu akhriyo markuu yiraahdo nabigu xiri sallallahu alayhi wasallam alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbul aalamiin wuu jawaabaya wuxuu leeyahay xamidani abdi adonkaygu waa ay amaana marka uu yiraahdo arrahmaan arrahim rabbul aalamiin wuxuu leeyahay athna alayya abdi adonkaygu waa tilmaama tilmaantan xaq u lahayd ugu sheegay marku yiraahdo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in rabbul aalamin marku yiraahdo maliki yawmiddin rabbul aalamin wuxuu leeyahay majaddani 'abdi adonkaygu way weynay marku yiraahdo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in oo rabbul aalamin leeyahay hada 'abdi wa hada bayni wa bayn 'abdi wa li 'abdi ma sa'al intaas aniga adonka naga dhaxayda waa xiriirka aniga iyo adonka naga dhaxayay inuu kaliga iyo caabido kaliga kalmahayga dalbo ولي عبد ما سأل مر هذو حريرك نجد حيي وناجي أدون كي يقوح ليه وح الله وح ويديستو وح الله وح ويديستو مركز أدون كي له على على وح أقوم مهم سنة ويديستا إهدنا صراط المستقيم إله جدك توصل يقول صراط الذين أنعمت عليهم ضدك أظن عيدي أنبياء صديقين تي أبو بكر وكلا شهداء سيد عمر وكلا يا عثمان iyo saalihiintii soo suubana sida Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Umar oo kale Aisha bint Abi Bakar Siddiq Khadija bint Khuwaylid oo kale ilaa ujeedkoodii nagu rid markaas wax weeyaan hadana Ilaahay ka magan gale qolada ilmigay maqleen aan waxba ka faa'iideysan gairil maqdubi alayhi ilaahu qolada ilmigooda aan ku amal falan jeedkooda iga leexi qolada jahliga iskaga cibaadeysayda wala dalli allah ujeedkooda iga leexi marka أدون ربي لقي ضابي أو ربي أجوابي أو حتى أنا قلبي سأم معناها سكدريمي قف كان نصيب درن مؤقي إلا قف المسلمة هنا كان نصيب درن لكن كاس نصيب درن وكل دعا سببت أوحس دعاء نحمر يا أو أفكي سكبح يا إلهي أقبل ما هدي أن قفكم معناها دريمي إن الله لا يقبل من قلب غافل لاين نبيك صلى الله عليه وسلم يقول إلهي وحبك كما أقبله قلبي اسكه المانصن oo gaafil ah qalbiga waxa weyn mutadarrica oo ilaahay isku duleynaya oo carabka wuxuu ku dhawaaqay macnuhu dareemayo qalbiga qiimaha leh waa midkaas weey kaasana ilaahay wax ka aqbala subhanahu wa ta'ala saas tartiida ilaahay ugu xiray liibaanteena in aan salaadeena ku khushuucno quraanka ku tadabburno aan fahanno waxyiga rabbi waxaana la amray waxna ka reebayo waxaan loo sheegay iyo akhbarka rabbi xaqiisa ka yimid quluubta marka waa meesha asalka u ah salaaxa qofka iyo fasaadka qofka sidoo nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam ala wa inna fil jasadi mudqa idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb waxaad ogaataan jirkan cadhili baa ku jira waa watnaha haduu asagu hagaago أو نقضى مدخل شوعة أو تأثرة
oo waxyiga iyo waanada ku saamooba oo quraanka ku saamooba oo xadiidka ku saamooba oo rabbi hor istaagiisa ku saamooba khalaas weeye jirko dhan way hagaagaya haddii qalbigu laakiin fasahaado qalbigu waa boqorka xibnaha sida xaakimku dadka shacabka xukuma hadduu fasahaado muxuu amrayaa xaakimku shacabka fasaadu amra ayaguna fasaad kay fuliyaan hadduu xaakimku wanaagsanaado muxuu amraa shacabkiisa wanaagu amra iyaguna wanaagay fuliyaan boqorkii xibnaha weeye waa qalbigu hadduu qalbigu uu fasahaado xibnaha fasaadaa ka soo baxaya haddii qalbigu uu wanaagsanaado qalbiga wanaag ayaa ka soo baxaya sidaas daraaddeedaa rabbulcaalamiin nooga digay qalbi qallaylka qalbi aan saamoobayn saxaabadeena iyo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam marka ay tukanayaan oo ay akrinayaan faatixada oo ay akrinayaan qur-aanka kale dheri karkarayaad moodayda waa geriiraya dheri dab la saaro rogmanayo cabsida ku jirta qalbigooda ayay fugfukanayeen oo ay booyayeen sidaas ayay ahaayeen aad ogsoontihiin saxaabada mid ka mid ah oo nabigu sallallahu calayhi wasallam waardiye u diray oo uu yidhi waardiye qabo isagoo waardiyahaya inta cadow yimid uu fallaar ku dhuftay fallaaru ku dhuftay markaas salaadii ku jiray waardiye qabaa la yidhi salaaduu galay fallaartiiu iska jaray isagoo salaadii ku jiray markaasuu mid kale u celiyey kama bixin salaadii mana geriirin waxa weeye macaanka qur-aanka uu akrinayo ayaa halmaansiiyey xanuunka markaasuu iska jaray markaasuu ku dhuftay haddana markaasuu inta salaadii ka baxayuu nin kaloo waardiyaha leh yuu kiciyey kaasuu yidhi war xoogaa culaysaa jiree yaan muslimka loo gudbi weliba kama baxeenuu yidhi salaadda haddaanan ka baqin cadowgu inta gudbo inuu nabiga saxaabada u gudbo maxaa yeelay xanuunkan waxaa igala darnaa qur-aanka iga kala go'ay macaanka ay dhadhaminayeen waana kuwaas kuwa ilaahay weyna noo ballan qaaday dariiqooda markaan qaadno in ilaahay jannada noo diyaarinayo والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه قفك قير كلنا وقفك اسمي زامة قفك قير كلنا وقفك أسقو اسمي زامة وحنونك قلب جيسة إي عافمات كيس الله صعودة أبو هل كيت كسوغان هل كيت كتشوك تضاد كي صالحين تا قلب جيسة محيو كسوغي صلاة دادا محاتكم معانسن ducada iyo dikriga aad daldalaydo carabkaaga iyo qalbigaagu muxuu dareemayaa ma dareemaysa ma ku raaxaysanayda ma dhadhaminayda ma cabsanayda ma kula weyn yahay maxaad ka dhadhaminaydaa ood ka qaadanaysaa adiga qalbigaagu cudur iyo caafimaad halkee jooga cudur hadduu ku jiro halkee gaarsiisan yahay caafimaad hadduu qaba halkee gaarsiisan yahay qofka qayr kale waa qofka nuucaasa ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay quluubteennu inay qalasho wuxuuna noo sheegay quluubta qalashay inay sifo u tahay yahuudda iyo nasaarada ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alam ya'ni liladiina aamanuu an takshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kahiiru minhum faasiquun ilaah wuxuu yidhi subxaana miyaysan dhowaan miyaan la gaarin haddii intaas qur-aanka lagu dul akrinayay dadka mu'miniinta quluubtoodu inay khushuucdo oo dikriga alle ay ku khushuucdo oo diinkii loo soo dejiyey ay ku khushuucdo oo aysan la mid noqon qoladii ka horeydo kitaabka la siiyo yahuud iyo nasaara aha qoladaas maxaa ku dhacay markii kitaabka ilaahay siiyo muddo la joogay meeshii la rabay in taqwadu ay kororto qalbigu soo qoyo qalbigii qalalay ayagoo magacii sheegana diinta muuqaalkii uu ka muuqdo aa quluubtii qalashay markaasaa muuqaal soo haray muuqaala soo haray waa dad badan oo annaga nagay maanta tan ku dhacdo waxa weyaan qofkii daahirka diina ka muuqda dad aragto qof muslim inuu yahay waad fahmaydaa laakiin waa ghaafil waa ghaafil salaaddiisa ku ta'athuri ma ducadiisa ku ta'athuri ma wacdi iyo waana ku ta'athuri ma waa ghaafil wey waa qalbi qalalan waa qalbi qalalan taasoo kale inaysan dhicin ayaa mu'miniinta laga rabaahu ilaahay leeyay ilaahay weyna markaasuu haddana dhanka kale waa ilaahay naxariis badan hadduu na waaniyey oo na wacdiyey wuxuu noo sheegay dadka quluubtu qalasho xukunka ay leeyihiin wuxuu yidhi waa kahiir minhum faasiquun in badan oo ahlu ka mida ahlu kitaabka quluubtaa qalashay waana fusaqa weeye qofka markuu qalbigii qalalo markaasay macaasidu u fudaanayda markaasay daacadu ku adkaanayda markaasuu noqonayaa faasiq daacada alle ka baxay laakiin ilaahay wuxuu nagu rajo geliyey qalbigu hadduu qalalay naxariista alle lagama quusto
dhulkaba abaara ku dhacda markaasaas tirada wargiis tanba dhulkan wargiis dib u noolaama caws tanba ka soo dhalama dib tanba meel loogu noolaada noqoma rooba inta ku duu noolaada ilaahu wuxuu yiri subhana i'lamu anna allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha waxaad ogaataan ilaahay ba dhulka waa nooleeyaa markay dhimato ka gadaal allah dhulka nooleeyaa quluubtaada waa noolay kara qalbigaaga ha quusan naxariista alleha ka quusan waxaad ku dadaashaa inaad gaarto qalbigaagu inuu noolaado qur-aanka markuu maqlo booyo salaadda markuu ku jiro khushuuca ku dadaal naxariista alleha ku quusane calaamadaha aad lagu garto qofka qalbigiisu inuu dilan yahay qallayl uu ku jiro waa indho aan ilmayhin weligood ilaahay dartiis aan u booyayn waa qalbi aan khushuucayn hadduu qur-aanka aqra hadduu tukana hadduu rabbi xusa hadduu barya waa jirka oon daacada ilaahay u fududayn oy ku culus tahay qofkas qof annaga maanta naga mid ah safaxaad ilaahay kitaabkiisa ka miduu aqrinaa ayadoo ay dhici karto hal aayad macnaheed inuusan dul istaagin hal aayad macnaheed shan juus u aqrinaa afar juus u aqrinaa saddex juus u aqrinaa laba juus u aqrinaa juus u aqrinaa hal aayad macnaheedu soo jiida mid mana ku ta'afurayo markuu isku rogo kitaabka hal macne inuusan ka xasuusana dhacda juusku aqriyey ayna dhici karto hadduu u fiirsan lahaa inuu fahmi lahaa in badan oo qur-aanka macnihiisa ka mid a makaasaan cudur weyn ahayn oo qalbigaaga u diiday qur-aanka inuu ku taafuro qur-aanka oo ilaah noo sheegay haddii buur lagu soo deji lahaa buurtu way dildilaaci lahayd qalbiga miya khayr ku jira buurta ka culus marka oo ku taafuri weeyey ilaahi weyna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah haddii qur-aankan lagu soo deji lahaa buur waxaad arki lahayd asagoo khushuucsan oo cabsi ilaahay la dildilaaca cabsi ilaahay la dildilaaca haddaba walaalayaal cudurkaas khatartaa ee maanta aad noogu faafay haddii aanan iska gaarin quluubteenna aanan ka daweyn uu nagu siyaado waxaa dhici karta ilaahay kuwuu tilmaamayo kitaabkiisa ku sheegay inaan ka mid noqonno oo ilaah uu yidhi subxaana uma qasad quluubukum min bacdi daalika markii xaqii laydiin sheegay oo wax walba aad ogaateen ood xaq iyo baadil kala garateen kadibaa quluubtiinnii qalashay fahiya kalxijaara quluubtiinnii dhagxaantay lamidtuu ilaahay yidhi ow ashaddu qaswa waaba ka darantu ilaahay yidhi quluubtiinnaa dhagxaanta ka daran maxaa yeelay dhagxaanta ilaah wuxuu yidhi wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah dhagxaanta qaar waxaa ka mida webiyaalku ka soo burqadaan oo ilin ka daadatay webi ay noqoto cabsi alle daraaddiis qaar ka mida waa dildilaacaan biyaha ka soo burqado ilaa ka timaad qaar ka mid ah buurta korkeedu ka soo dhaca ilaahay wuxuu leeyahy dhagaxu wuxuu la soo dhaca waa cabsi ileh allaale cabsi alle min khashyati illaah wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun ilaahayna ma mooga waxa aad samaynaydaan oo quluubtiinnii aad wax weyna khaafil ka tihiin makhluuqaad kaleeto ayaa qalbigiinnu ku fakaraa idinkoo salaaddii hortaagan idankoo qur-aankii akrinaa idinkoo wacdigii waanadii maqlaa qalbigiinnu meel kaluu jiraa meel kaleedna ka fakaraydaan ilaahayna inima mooga waynu kula xisaabtamaa natiijada cudurka nuucaan ah haddaan layska gaarin rabbina uusan kuu naxariisan hadduu siyaado kuguna weynaado waa midka qofka u keena jahannama inuu usoo jiido sida rabbulcaalamiin uu yidhi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah waadiga jahannama waxa iska leh dadka quluubtoodu ka qalashay ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala dadka quluubtoodu ay ka qalashay ilaahay xuskiisa jahannama kuwaasaa iska leh waa dadka haddii la waaniyo iyo haddaan la waanin isku mid ay u tahay aayadda hadduu maqlo lagu dul aqriyo inaan lagu dul aqrin waa isku mid arrintiisu meelay ka socotaa naftiisa rabitaankeedu daba socdaa xumaanta kama celi karto waana loo sheegay waa kuwa rabbi uu yidhi waylun likulli afaakin athiim waxaa waadi jahannama iska leh dhammaantiis waadi jahannama waxaa iska leh been badane dembi badan dhammaantiis maxaa lagu yaqaanaa yasmacu aayaati illaahi tutlaa calayh wuxuu maqlayaa aayaadka ilaahay oo lagu dul akrinaa uma yusiru mustakbira markaasuu dembigiisii hore iska daa'imah dembigiisii hore uu iskaga soconaa ka'an lam yasmacha
waxaad mooddaa inuusan maqalba aayadaba inaanba asaga lagu dul aqrinaadba mooddaa oonba weligiisba loo sheegin ilaa wuxuu ihi fabashiru bicadaabin caliim waxaad ugu bishaaraydaa qofka qur-aanku saamay waayey jirkiisa jahannamaa saamay doontee cadaab xanuun badan ugu bishaare dunuubta dunuubta waa waxa qulubta qallajiyey waxa ugu daranna waa daa'imidda weliba waxa ugu daran waa qofka dembiga ka dhacay kama toobad keenayo waa sii daa'ima waa sii joogtayna meesha qalbiga marka dambe waa midda uu gaaro in qunful alla ku dhajiyo oo qalbigu uu daxalaysto waana midda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kallaa barraana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun waxaa quluubtooda daboolay oo ku daxalaysto raan daxal iyo maar iyo mirir ku noqday dunuubtii ay shaqaysteen taasaa maar ku noqotay waa daxalaysatay qur-aanku ugaba gudbi karaba daxalaa ka sokayda quluubtan sidaas weeyaan nabigeenna suubanna salallahu calayhi wasalam xadiidka saxiixu muslimka wuxuu yidhi tucradulfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda quluubta fitanta dunuubta xumaanta loo soo bandhiga sida salliga marka la samaynaa xabad caw ah lasoo qabtaa haddana xabad kaloo caw ah sidaasaa mid mid loo saaraa saasaana uu ku soo baxaa salliga weyn nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fa ayu qalbin ashrabahaa nukitat fiihi nuktatu sawdaa qalbigii xumaanta aqbala oo xumaanta aqbala dhibic madow aa lagu qoraa wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa qalbigii xumaanta diida mid kasta diida mar walba aan aqbalin dhibic cad ayaa lagu qoraa dhibic cad xataa tasiira calaa qalbeyn markaasay quluubtii laba qalbi noqotaa labay u qaybsantaa waxay u qaybsantaa calaa abyada baydaa mithlu safa qalbi cad oo dhagax sisib ah oo kale ah oo xumaanba aan marnaba aqbalaynba dhagax cad oo sisib ah falaa tadurruhu fitnatun maa daamat isamaawaatu waalardu fitnad dambe dhibi maydo cirkiiyo dhulku intay daa'imiyin macnaha weligeed fitnad dambe ma dhibi karto waxa weeyaan mar walba in yar dunuubtu lama yaraato isma yaree dembigaanaya ha yaraado ha weyneedo dembi waa diida ma aqbalo mid kasta waa inkiraa marka sida uu inkira iimaanku uu kobcayo ayuu noqdaa derbi dhagax oo kale sidaasoo kale oon mar dambe fitantu aysan kari karin oo aan aqbalayn dembiga iyo xumaantaba nuucaasuu noqdaa kan kalena waa maxay wal aakharu aswaddu murbaadan kalkuusi mujakhiyan nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam qalbiga kalena wuxuu noqdaa qalbi madow oo madowgiisa caddaan yar uu ku dhahay asalkiiyo qayr ku jira marka madow aa ka qaalib noqday caddaan yaraa ku jira madowbuu u badan yahay wuxuu la mid noqdaa koob foorara oo saas u jalleeca koob haddii la jalleeciyo wix ku jirayna waa daateen wax damir geli maayeen koob jalleecuu noqdaa qalbigaasu markuu jalleecsado khalaas wanaag dambe geli maa wanaagoonana waa ka daad nabigu wuxuu yidhi laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran wanaag inta wanaag ahaan u qaato u ayidi ma saacidi ma garab sii ma isagu qaadan ma wanaag waa iska caadi waxba dhib male xumaanna xumaannimo u diidi ma waa iska caadi keliya muxuu la socdaa waxaanu waa wanaag qaado waxaanu waa xumaan ka tag miisaankiisu maahan muxuu la socdaa ilaa maa ushriba min hawaa waxa qalbigiisa la cabsiyo rabitaanka nafta wixii naftu rabto waa uqiil dayana waa xalaal waa fiican yihi wixii naftu diiddo waa xumaan waana ka hortega wax kale uu yaqaana male rabitaanka naftiisuu yaqaana afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa wa adallahu allahu calaa cilm wa khatama calaa qalbihi wa samxihi wa jacala calaa basari ghishaawa waa kuwa marka wuxuu gaarayaa naftooda caabuda ilaahay weyna aayaddan fiiriya wuxuu leeyahay ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa bal waxaad ka warantaa qofka rabitaankiisa ilaaha ka dhigtay dad waxaa jira ilaahooda ay caabudaan rabitaanka wey laakiin iyaga isku haysta inay allah caabudaan mana caabudaan hawadooday caabudaan xaafid ibnu kathiir wuxuu yidhi shaygii uu wanaag u arko waa iska samayna wixii asaga la fool xumaadana waa ka tega dadka nuucaasa weeye dadka rabitaankooda uu ilaaha u noqday waa quluub dhimatay oo madoobaatay haddaba walaalayaal kelimadda intaas waxaan rabnaa qalbiga khuduurada uu leeyahay iyo qallaylkiisu khatarta uu leeyahay inaan kaga gudubno wax yaroo waxaan raacsiinaynaa
qulubta in la daweeyo qalbiga in la daweeyo waa muhiim maadaama cudurkiisu uu yahay cudur qatar ah jahannamana qofka gaarsiin kara dawooyinka qulubta lagu daweeyo waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn waa toobada horta had qofku wixii qalbiga qallajiyay waa inuu la xarbiya oo naftiisa ka jara maxaa yeelay jeermiskii cudurka keenay oo jirka ku socda ma dhici karto jirku caafimaad inuu aqbalo waa in jeermiskii uu qofku ka toobad keenayo dunuubtii waa arrinta ugu weyn uguna muhiimsan shayga labaad oo qalbiga daweeyo dawada qalbiga ah qofkuna uu qalbigiisa khushuuc ku kasba karo waa tilaawatul qur'aani maca tadabbur qofku qur'aanka inuu akhriyo isagoo macnihiisa u fiirsanay macnihiisa isagoo u fiirsanay inuu akhriyo waa waxyaalaha ugu weyn oo qulubta nooleeya ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa raxma wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin waxaa dadow inii yimid waano xagga rabbiyay waana idin kaga timid waxaa inii yimid caafimaad muxuu daweeyaa qulubta waxa ku jira cudurrada qulubta gala wax daweeya alla idiin keena waa qur-aanka waxaa inii yimid hanuun iyo naxariis laakiin mu'miniinta naxariis u ah wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxma waxaan soo dejinaynaa xagga qur'aanka waxaan ka soo dejinaynaa wax caafimaad waa dadka mu'miniinta caafimaad wey marka qur'aanka qofka inuu akhriyo waa waxa qulubta daweeya shayga saddexaad oo qulubta daweeya wuxuu yahay dikriga alle inuu qofku aad u barsado weliba dikri carabka kaliya qalbigu kuma noolaado ee carab iyo qalbi isla socdo xaafid ibnu xajar fatxulbaariga wuxuu sheegaa cibaado rabbi lagu caabudo cibaadada ugu weyn uguna fadliga badan waa dikriga carabka iyo qalbigu marka iswaafaqaan oo qofku waxa uu carabka uga dhawaaqayo qalbigiisuna uu dhadhaminayo macnaheeda waa cibaadada ugu weyn middaas weeyaan maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyay alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub dikriga alle ayaa quluubtu ku xasishaa qalbigu ku degaa qalbigu ku noolaadaa arrinta afraad oo quluubta noolayda waa ziyaaratu lqubuur wa kasratu dikri lmowt qofku wax badan inuu mowt ka xasuusto isku diyaariya mar walba qubuuraha lasoo siyaarto qabriga qofku inta dul istaago uu xasuusto qofka maanta halkan ku jira shalay adigoo kale dul soconay adigana meeshaad ku dambaynaysaa meeshaasa inta ciid lagu raseeyey looga soo tegay meeshaasna waxaan nuuri karaa waa iimaanka iyo camalka saalixa in marka qofku arrintaas ku dadaalo xadiidka xaakim wariyey min xadiisi anas ibnu maalik waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuur alaa fazuuruuhaa shadooda inaan idiin diiday qubuuraha soo booqda soo siyaarta fa innahaa turiqu lqalba wa tudmicu lcayna wa tudakiru laakhira walaa taquluu hujra qabuuraha siyaarashadoodu qulubtay jilcidaa qalbigaa ku jilca indhahay ilin ka keentaa aakhiraday qofka xasuusidaa laakiin qalbiga markaad qabriga dul joogtaan munkara ku hadlinina baadil ha ku hadlinina dadka gabal qubuuraha marka la tago oo xataa mayd lasoo aasaa korkiisa iskaga sheekaystaan qaaraa dushiisa sigaarka ku caba qaaraa meesha iskaga kaftama qaar ka midana waxa weeye way iska qaylqaylinayaan ta'athur ma leh waa qulub dhimatay oo madoobaatay marka waxyaalaha shanaad ee qulubta nooleeya ee qalbiga soo nooleeya waxaa ka mid a alwafaa'u bilcahdi qofku ballanka inuu aad u oofiyo oo ballanka uu la weynaado maxaa yeelay dunuubta sida gaarka qulubta u disha oo qallajidaa waxaa ka mida ballanka bax qofka markuu ballanka fudaysa dhib ma leh waa ka baxay mid kale waa waxyaalaha qalbiga madoobeeyo qalbiga dile marka inuu ballanka iska ilaaliyo oo uu aad ballanka u oofiyo ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala reer banu israa'iil wuxuu yidhi fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuna alkelima can mawaadici ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala reer banu israa'iil ballankii ay buriyeen sababteed ayaan nacalad ugu ridnay naxariistana uga fogaynay qulubtoodana uga dhignay mid qallashay qulubtu inay qallasho waxaa ku keenay ballanka bax ayay ku dhaqmeen markaasay waxay gaadheen diinka alle inay bedelaan oo aayaddu meeshay ka hadlayda meel ahayn u dhigaan oy macnaha leexiyaan
oo lafdiga leexiyaan heerkaasay gaareen inta quluubti madoobaatay arinta lihad ee quluubta noolayda waxa kamida tarku fuduulil kalaam wa taaami wa nawm intada iyo cabitaanka iyo hurdada dheeraadka inuu ka tago qofku qadar kooban inuu ka qaato intada tirada badan qofka qalbiga qushuuca waa ka disha waxa weyn hadalka tirada badan waa shayga ugu daran qalbi qalaylka keena warka tirada badan oon xisaabnayn oo qofku iska hadlayo maantana waa daldalma wuxuu xantay ma yaqaan wuxuu ku hadlay ma yaqaan hadda waa ducaa wey siireeda bal maanta xaa kaaga dhacay maba yaqaan wax ka dhacayo maxaa yeele qof xisaabtan ku socdaba maahayn waa arrin aad u khatar ah arrinta toddobaad oo qalbiga lagu daweeyo waxay tahay waa in masaakiinta ixsaan loo sameeyo agoontana madaxa loo salaaxo imaamu axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey min xadiis abi hurayra ninaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga dacwooday qalbi qallayl rasuulka alla waa aniga cudurka khatarta oo qalbi qallaylka ihaya waa qof weli wax u nool yihiin maanta annaga waa nagu yaryahay qof cudurkaas ka dacwoona laakiin sonkoran ka cabana dhiikaran ka cabana kostorolan ka cabana gaasan ka cabana waxa weeyaan cudurro kale annaga nala weyn laakiin saxaabadu kanay uga dacwoo jireen mid iyo labana ma ahayn oo nabiga intay uga dacwoo jireen qalbiga hadday wax yar ka dareemaan qofka marka xanuunka qalbigaa dareemaya oo le rasuulka low qalbigaygiyaan waxaan ku arkay waa qof wax u nool yihiin waa qof wax u nool yihiin ninaa nabiga uga dacwooday sala allahu calayhi wasalam qalbi qallayl markaasaa nabigu ku yidhi in aradta an yaliina qalbuka famasa ra'sa alyatiim wa at'im almiskiin haddaad rabto qalbigaagu inuu jilco miskiin quudi agoonna madaxa u salax madaxa u salax agoonnimada adoo dareemaya u naxariisanaya intaasaa qalbigaaga ilaahay ku noolaynaya shayga toddobaad midka sideedaad oo ugu dambeeya waa salaatuleylka salaatuleylku cajaa'ibay leedahay waana middii salafka gabalka mid ah ay gaareen salaadaas siday ugu tadaburayaan ugu khushuucayaan adduunka ay joogaan waxa ugu qiimaha badan ay ka rabaan ay noqoto oo ay dhihi jireen nolosha ma jeclaadeen haddaysan salaatuleyl ahayn bal qaarkood ay yidhaahdeen macaanka aan dareemayno salaatuleylka macaankaasoo kale jannada ma laga hela walle janno hadday macaankaasoo kale yeela janno wax weyna yeel waxa ugu weyn oo u dhadhama ay noqotay salaatuleylka markay sujuudsan yihiin ay rabbi baryayaan salaatuleylka markay taagan yihiin qur-aanka akhrinayaan salaatuleylka markay rukuucsan yihiin oy rabbi weynaynayaan taase aad ugu dhadhami jirtay taase u dhadhami jirtay waana arrin weyn salaatuleylkuna waa ka duwanta waxyaalaha kale waxay uga duwan tahay waqtigaas qayle ma jirto addoommada agsarkooda way hurdayeen haddiiba qalbigaaga wax yaroo nolol ku dambaydo carabka iyo qalbiga waa iswaafaqayaan sida rabbulcaalamiin uu yidhi ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwa muqiila haddaad baratana waxaad dareemi doontaa jacaylka maanta daaraha dhaadheer iyo guryaha aad u qabto ka badan adoo salaatuleylka u qaba oo salaatuleyl inuu kaa tago musiibo dhaba u fahmi kara sowma jeedid marka waa waxyaalaha quluubtu ku noolaato saqda dhexe dadka hurdaaya inaad soo kacdo oo aad keligaa weliba meelaan ilaah maana aadna kuu jeedin aad ilaahay ku tuugto oo aad ku tukato waa waxa qalbiga nooleeya waxaan kelimadayda ku soo qatimaa naftayda iyo nafta walaalahayna u dardaarmaya inta goor goorta cudurka dilaagaha khatarka oo qalbi qallaylka aan iska gaarno jihaad aan la galno ilaahay weynaa nama dayacayo haddaan isku day samayno ilaahayna waa noo kaalmaynayaa siduu ilaahay ballan qaaday waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin dadka jihaada oo xaqa iyaga ku dadaala oo cilmiga ku dadaala xaqa garashadiisa haddana camalka ku dadaala ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ku qaaday inuu hanuuninayo marka haddii calal aqal qof shaydaanka jihaad kula jira noqo quluubtu waa saddex qalbi dhintay qalbi jiran laakiin qofkiisu jihaad uu kula jiro shaydaankii iyo qalbi nool oo xayi ah oo cibaadada ku raaxaysanaya haddaad noqon weyda qalbi xayi ah cibaadadu u dhadhanto aan noqonno calal aqal qalbi jiro iyo xayaata ku jirto shaydaankii jihaad kula jira oo dareemaya xanuunka oo doonaya inuu ka baxo
si aanan u noqon mid mayid ah oo dhintay. Ilaahay baan ka magangelayna quluubta qallashay, ilaahayna waxaan weydiisanayna quluubta inuu noo nooleeyo. Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam duca uu ilaahay ku baryo waxa ugu badneed, yaa muqallib alquluubi thabit qalbi cala diinik, ilaaha quluubta gedgediyo qalbigayga xaqa ku sug, saasa ugu badneed. Shanta salaad iyo qeyrkoodna wuxuu noo jidayay qof kasta ee masjidka soo aada inuu ilaahay weydiisto qalbigiisa inuu nuuriyo mugdiga ka saaro. Allahuma ajcal fii qalbi nuura wa fii lisaani nuura, 25 nuur ee ku jirta xadiidkaas oo rabbi addoonku uu ka baryo mar kastuu masjidka u soo dhaqaaqo, maalintii 5 mar ka badan ay ku noqon karto, mar kasta muxuu ku bilaabin allahuma ajcal fii qalbi nuura. Qof nuucaas u dhaqmana ilaahay ma dayacayo. Aan marka nafteenna aan ka daba tagno, aan qabanno, aan caynino, aan ilaahay u barino qalbigeenna iyo carabkeennana aan ku badino tadaruca ilaahay aan baryayno qalbiga naga fasaada ilaahay inuu noo islaaxiyo. Wa sallallahu wa sallama wa baraka calaa nabiyina muxamed.